jaliyadda mareykanka ee hirshabeel leh ayaa soo dhaweeyay wareysi dhawaan uu siiyay telefishinka afrika kaybal xildhibaan sharmaarke xasan ganay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeel xasan cabdulle ciyo oo ka mid ah qurbajoogta soomaaliyeed kuna sugan dalka mareykanka ayaa soo dhaweeyay wareysi dhawaan uu siiyay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeel tv-ga afrika kaybal waxaana xildhibaankaasi lagu magacaabay sharmaarke xasan ganay waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira safarada madaxweyne cusable uu ku maro dalalka caalamka iyo ka maqnaanshaha caasimadda jowhar golaha wasiirada oo aan ku shaqaynin caasimadda iyo amuuro kale oo la xiriira guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle xasan cabdulle ciyo oo loo yaqaano xasan haykal waxa uu tilmaamay in xildhibaankani uu mudan yahay in la siiyo abaalmarin waxaana uu ku dhiirigeliyay xildhibaanada dhiggiisa ah in ay markaasi u shaqeeyaan ummadda reer hirshabeelle kana shaqeeyaan xaqiiqda iyo wacyiga jira xilligan waa kan xasan cabdulle ciyo xasan haykal oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale haddaan nahay jaaliyadda hirshabeelle ee north america khaasatan magaalada minneapolis minnesota st paul iyo minneapolis eriyadooda ninka la dhahayo sharma arke oo baarlamaanka ku jira wareysiga ah ka qaaday hadaladiisa aad iyo aad iyo aadaa ula dhacnay su-aalahaadana aad iyo aad iyo aad ayaa loo maaragtay inoo kaafiyeen sababtoo ah wacyiga jiro xanuunka jiro arrimaha jiro nin kastoo waxgarad ah waa ujeedaa waxa socdo shaqayn la-aanta kalsooni la-aanta xafiis la-aanta baarlamaankii oon shaqaynaynin madaxweynihii oon shaqaynaynin mashaariic aan la fulinaynin ummaddii waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo labadii gobol oo beeraha ku caan ah iyo kalluumaysiga oon waxba loo qabanayn adduunyana maanta ay u baahan tahay beero ay u baahan tahay kalluumaysi annagana aan u baahannahay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo amnigii xafiisna uma dhisna ceelna uma qadna maqla cidna uma maqna oo laptop laguna wareegaya nairobi waa runtiis wiilkan sharma arke baarlamaanka hirshabeelle ku jiro aada ugu faraxsanahay dhallinyaro aqoontan iyo kartidan iyo caqligan leh inay ku jiraan baarlamaanka hirshabeelle waa eco waa ku faraxsanahay aad sharma arkow noolaaw geesiyaa tahay noolaaw ummadda u shaqey daacadnimada ku hadlays ku hadal fadlan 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 ninka la dhahaayo shaashaa intaan kuusoo duubay sharmaarke igu gaarsiiye raadiya xitaa u maray we don't really care haddii aanan waddo loo dhisaynin oo iskool loo dhisaynin oo aan imbuliis loo dhisaynin oo isbitaal loo dhisaynin xoolaan leenahay rajoor haddaan nahay xoolihii aanan daawo loo keenaynin beeraleyaan nahay oo beerihii mashaariicdii horumarinta abuurkii makiinadihii iyo yacni kambaniyadii naga gadan lahaa wax soo saarkeenna galleyda digirta liinta babaayga ansalaatada mooska ama dad maal gashanayo warshadihii fruitiska soo saari lahaa loo soo raadinaynin ama daawadii cayaanka oo beeraha oo aan loo keenaynin sharma arko kale waa inuu ka hadlaa oo soo baxaa dhoonaqaata maaha wiilkan si daacado u hadlay nintiisa daryeelaa mid kale ku daro hirshabeelle ninkii u shaqeyn waaye banaadir muxuu u sheegaa farigelinuu ku hayaa qaawan fadeexa waxaa ugu filan foolxumada jowhar taallo kuraasta in laga qaato baarlamaanka hirshabeelle ee hoteelada meelahan si u joogjoogeen la yidhaahdo iska baxa kuraas ma hayno sharma arkow noolaaw adigoo kaloo geesiyana allah kasoo bixiyay fadlan my brother shaasha haddaad daacad tahay oo wareysigaadii aada la yeelatay xildhibaan sharma arke oo kaa yahay inaad daliilaha jira aada muujiso ummaddaan kasoo bilaabato inta u dhexayso xadka etoobiya ilaa iyo balcad afgooy agtiisa inta degan waa qiyaasi kartaa inta boqol oo kilomitr ay tahay oo beer iyo bad iyo maxaan ku yidhaahdaa xoolo intaba ilaahay ugu manaystay oo aan loo shaqaynaynin oo kombyuutar in lagu qaato xamar lala tagaayo warse la caleemada ray wasiir wasiiradan diyaas baraha hoteelada jife madaxweyne cabdiweli gaas madaxtooye u leh jubbaland axmed madoobe madaxtooye u leh shariif sakiin madaxweyne waaye sharif xasan raalli ahaada sharif xasan wuxuu leeyay madaxtooye baydhabay ku taallaa tariirkay baydhabo ku shaqayn waya waaye waa aragta baydhabo say u shidan tahay galmudug xaafa yimid shalay haddii aan la shaqaynaynin iska baxuu yidhi laakiin boolarka etoobiya ilaa iyo balcad afgooya afkeeda inta shacab oo degan haddaan loo shaqaynaynin yaakhi sharma arkow noolaaw yaakhi hadal sharma arke
شاشة عديل وريسي أنا وكلب بني هدي دمرين أنا كأكود عينين والله أنا كأكود دوين يا أخي يا هدي دمرين وعواد ذلك ولا سكدوا وروح له شقينه يوم جوجنه عشور ولا قادوا يا سر الله ولي رمضان واي كلاه كم عبسور أيه وعليه إيربورك جوهر إيربورك بلوين عشور تود ما لودي وما مرقبلتك نمو كمبيوتر وتو حمر دقيع دول اللي اذي بتده بلاي اذي كنا عادي ورهده شاشاو دا عدك هذا شر معركو داتكو وشقي الشيك والعجر عبد الشكور شاشا افريكا كايبل تي في جوهر.